بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين waxaan ku jirnaa nimankii Madiina inay 12 sanadkii labaad ay yimaadeen magaaladii Makka oo muslimiin ah nabiga oo koox saxaabatiya ayaguna ay ku kulmeen meel buuraha Makka korkooda ah kadibna halka nabi maxamed beeca uu kaga qaaday nabigu marka calayhi salaatu wasalaam saxaabigii Mus'ab bin Umayr waa kii raaciyay ee ninkan haydin raaco diinta haydin baro ninkaas markuu tagay meeshaas waa safiir nabi maxamed ka socda salawaatullaahi wasalaamu calayhi ninkii odaga ahaa As'ad bin Zurara gurigiisa ku degay marka Mus'ab waxaalaha uu qabtay waxa kamid ahayd inuu istaago ummadda inuu ugu yeero diinka islaamka marka qoys kasta oo Madiina degan dad kamid ah islaamkii qaatay ilaahay baa barakeeyay dacwada wiilka yarka uu waday Mus'ab bin Umayr ilaahay baa dacwadii barakeeyay dacwo ikhlaas ku dhisan bay ahayd sheekha marka wuxuu yiri natiijada ka dhalatay dacwada uu ninka waday waxa kamid ahayd laba uwaas oo Usayd bin Hudayr iyo Sa'ad bin Mu'aad inay soo galeen diinka islaamka agaranaysan oo nimankanu uwaaskan Sa'ad bin Mu'aad iyo uwaaskan kalaba niman reer bani Abdul Ashal ay ahaayeen marka Sa'ad يا ما هذا بسوق حيث مصعب وحيبان كان برهك أنا صار صلان عن ديت أويان أيها مركز رأيك كل ده حجرة أيها واحد مغلي لبدا الواس أو أصلاف الديا هنا يحافظ ضدي الديان كود ودعوه جودن هيو مصعب بن عمير الله الصعدة أسعد بن زرارة أسعد بن سراري وواس كان ويد سعد بن معاذ أنا فاهم له برياض أو هبرس هذا الشيء ومدي هو رجال كستيهم وحوم بحيرين تلين marka wuxuu wariya Usaydow Sa'ad baa dhahay iyo ninkan maanta hawarta dhashay ninkan wada hadayna hawareertay dhal lahayn ninka waan dili lahaabay annaga rabeen dadka naga iyo caruurtanada iyo haweenkana maxastanada urursado niyo oro tage ninkan wajigiisa ka qareen naga noqon waayahay Usayd bin Hudayr soo baxay soo eebadii soo qaatay labada nin buu u yimid markuu arkay As'ad bin Zurara Usayd soo socda rag waas yaqaan ninkaas waa nin ugaas oo nabadoon oo aad u adag weey ninka haduu Mus'ab maanta ina raaco ana waxa weeye waxaan helaynaa gacan weyn baan helaynaa oo diinta islaamka in la gudbisa marka wuxuu si tartiib oo la hadal oo bal diinta Ilaahay gali markuu wuxuu wariyaa noo dhaafa deegaankana hadalka la muusan dhihin As'ad wuxuu waa sax waxba kama qabnaa laakiin waxaan la quman waxa wadna inaad dhageysato haduu ku anfici waayo waa iska laabanayna haduu ku anfacana waxa weeye waa dala qaadan laakiin dib ma jirabi odaygi marka waa dabcay wuxuu leeyahay meeshan ka tiimeeyay sugaye waxaan aan wadna ku bandhigno haduu ku anfacana waa nala qaadan haduu ku anfacana iska laabanayna wuu fadhiistay marka waxa soo istaagay Mus'ab bin Umayr aayado Quraan ku akhriyay ninkan waa garanayaan oo luqada Carabiga yaqaanay Quraanku waa Carabi meeshii uu ku hanuunay fadhigii wuxuu wax fiican baa wadaane diinka san soo gali kara waa ka dheen soo qabaysay tawxiidka loo qabtay islaamnimo loo qabtay markaasuu soo laabtay Usayd bin Hudayr baa soo laabtay markuu soo laabtay wuxuu yiri ninkii ahaa Sa'd bin Mu'aad meeshii fadhiya odayaashii reer bin Abdul Ashal fadhiya wuxuu yiri wala ninka wajigu naga tay wajahan ku socday u gartay markuu xanaaq ba ka wadana farxad ba ka muuqata Usayd markuu wuxuu Sa'ad wadinka ma caydisay warninku waxa way wadaane waxa ila qoon biin wax inaad dhageysataan ana waa ila fiican yahay haduu idin faacana waa sax haduu idin fiic waayana nimanku aan xileynaa bi noo keen balay marka uu kala keenay saxaabi kale oo Sa'ad ibn Mu'aadana halkaas diid ku qaatay marka laba uwaaska reerka iyo nabadoonka iyo qoysaska ugu adag magaalada Madiina diinkii bay qaateen halkaas inoo mareysay marka su'aasha 77 waxa weeye mata goorma ayuu caada soo laabtay Mus'ab bin Umayr milaan Madiinada goor Madiina ka soo laabtay Mus'ab bin Umayr goor Madiina ka soo laabtay wuxuu ka soo laabtay caada uu soo laabtay qubayla mawsim al-hajj hajka waqtigiisii inta la gaaro wax ka hor fi sanati 13 sanadkii 13aad من البعثة مركي لغا مرحيو سو ساريدي النبي عليه السلام وحنا u yimid mubashir asoo bishaareen haya
الرسول هو بشارين هي صلوات الله والسلام عليه بنجاح مهمته هو نكاسة وحقبت كيسي إنه نجحي وحقبت كاسو الدعوية دعوة لون نسبية دعوتها وحقبت كيسي دعوتها إنه قوليستي oo hawshii soo dhamaanta loo guuleysay oo qoys Madiina degan oo diinta qaadanin inuu jirin macdana hadana uwaasiyo iyo nabadoono inay qaateen meeshana waxa dawlad ka ah uwaasiyo nabadoono ya dawlad ka ma jirin ayaga dawlad ka aha marka madax badan baa soo raacday islaamkii maanta waa xoogooway soo hartana waxa uu bishaareynaya marka sanadka dambe hadii la gaaro xajka uu ka soo hormaray dad badan oo muslimiina ayaa soo xajin doonta oo nabiga la kulmi doonta marka dadka inuu Nabi Maxamed ka sii warqaba oo Nabi Maxamed si diyaar garoobo ayuu ugu talagalay marka Mus'ab markuu hal sano maqnaa xaji kale uu soo dhow yahay wax yar ay ka laabantahay bil ay ka laabantahay ayuu Nabigu soo bishaarada u wada marka caada uu soo laabtay saxaabigaas qubayla mawsim al-hajj xajka waqtigiisa wax ka hor fi sanati 13 sanadkii 13 markii laga joogo min al-bi'thati soo saaridii Nabiga alayhi salaam حال كون أصوم مبشرا أو بشارين هي مركة الرسول النبي عليه الصلاة والسلام بنجاح مهمته وحقبت كيسينو قوليستي أو نجاحي الدعوة أها لازم دعوة الله در قال الله ما درين مسؤاش مركة تطبعات الاستوحوي متى قرما أي كانت عضي بيعة العقبة الثانية تيهر الله يتمنى بيهايين سنة كي وحيا هيد الله يتمنى ملهاس sanad kan dambe xajku uu yimid heshiiskii weynaaba dhacay oo lagu tilmaamo bay'atul aqabati athaniya tii hore waxay ahayd 12 kan waxay ahaayeen bay'atu aqabati al-ula athaniya tan waa athaniyatu al-ula bih marka goormay dhacday tan marka kaana waxay dhacday heshiiskan labaad oo Madiina iyo ahlu Madiina nabi ay wada galeen fi mawsim al-hajj xajka waqtigiisii wahay min al-aami 13 min al-bi'thati markii sanadkii 13aad rasuulnimada nabi ay mareysay xajkii ayay dhacday ma sababuha marka sababta heshiiskan labaad ee ballaaran oo nabi maxamed iyo ahlu madiina ay galeen sababta ka dambeysay maxay ahayd jawaabtu waxa weeye kaana sababuha sababta waxay ahayd ardu mawduuci hijrada salami nabi maxamed hijradiisa arinkeeda loo bandhigay ahayd ilaa madiina loo bandhigay النبي عليه السلام إنه بحور رباي مقالة مكة كورتمد مقالة دن إيه أمة دن وإسلام تبع الله لي مركز ودن كنم حسكم آدي كراه دني مكة الدين تقات تدينها صوب حنا وبحي هذا دهن مسوا بحي كرتيه هوش ودك ودن إنكار أو كمها إنكارنا تنم حقوق قصبين سكتشوا مركز صواب تكدم بيسي شركا لبعض إيه بلارن النبي أهل المدينة أي قال واحد بل إن الله بندقه صوب حد النبي محمد سوق جوره oo maka ka soo hijroodo bal harinta in loo bandhigo inay suurta galta in kale wa ba'da an istaqarra al-islam markuu islaam ku sugnaaday kadib fil madiina magaalada madiina islaamkii markuu ku sugnaaday oo guri kaas islaamada ay gashay oo boqolaal muslimiin la helay oo waasiyo la helay oo deegaamo la helay oo khalfiyaad la helay oo wadan dhan la helay markaa kadib bal in laga tashado inuu nabigu soo guuri kari iyo oo la soo raran karo la difaaci karo iyo inaan wali awoodo aan dhamaystirnayn hawsha in loo bandhigo nimanka deegaanka weeye markasta oo deegaan raba in wax laga qabto waa in deegaankaas tashi badan iyo wax badan uu jiro afkar fara badan waa inuu jiro heshiis badan waa inuu jiraa hadii kale oo deegaankii adoon saldhigan lagaga kaco si fududna aad deegaanka u aado dhibaato badan inay ka timaado laga yaabaa ما سببها سؤال تضباطا إيا السجالات محيطها سببتها شركة بلارن اللواد نبي محمد إيا المدينة أهل المدينة أحمر محاسبته محيها كان وحوها سببها سببت وحوها عرض موضوع هجرة الرسول صلى الله عليه وسلم نبي هجرة برنامج كذا إن الله بندقه إلى المدينة إلى أهل المدينة وهجرة الله بندقه وبعد أن استقر أنتم قصنا هذا كذب الإسلام في المدينة مقالة المدينة كم كان عددهم إجمالا سدوا ضوبة هذا مقعود هبل شركة ركا قيب قال ما ترين كره تريد الجود ما يقع أحد كان وحوى العدد تريد الجود وحي 72 نفرا تضباطا إيا الله بقى ضد إيا هاي ونفرا امرأتين لبها وينه إيا 70 رجلا بيكلاها تضباطا رجل تضباطا إيا الله
ayaa ka soo qayb galay shirkaas labadu haween bay ahaayeen 70 kuna rag muslimiin ayay ahaayeen marka 72 muslimiin ahlu tawxiid ahlu madiina ayaa shirka ka soo qashir balaaran labana waa haween 70 waa rag weyn كان من لا سعدي معه النبي أحد روح من لا سعدي من أقاربه قرابي سكمل النبي صلى الله عليه وسلم في هذه البيعة هشيس كان هشيس كي هراء أو يراي الله بيه طبعا كان الله قال هراء سنة كي هراء ربان أو صحاب يوني معك حيسوك قيب قال لكن شركا ضمبه وحوي وشر الباب الحرين مركو حوي النبي محمد مكوهري شركا ضمبه وقرابه دي سأونن هل السعودي إلا النبي محمد ما شاء الله كحين يمجري جوابته نعمها كان معه وحل سعودي عم ذلك العباس بن عبد المطلب هل كان عباس ميوها أن ذاك حلقة مسلم ميوها لا مسلم ماهين لم يكن مسلم عباس مسلم ماهين ولكنه أصو عباس حضر وكسر قيب قال شركة لينظر إنه قاده أمر ابن أخيه ولالكي ويلك أولا لأرنديس ويستوثق له وبالموثقة يدخل سوني يا برامج شكله تذكر كراديو أو نكن هقادين أو قادين كرتان دفاع أو ماشي أنا هوش السيئة كي يقول ترجلي marka shirka dambe ee aad u balaaran ee nabi lagu wareega la rabo ana waxa ka qayb galay qaraabadiisii Abbas ibn Mudallib oo markaa gaal ahaa wuxuuna uga qayb galay waxa weeye wiilkii adeerka u ahaa ee Muhammad ahay walaalkii Abdullah u dhalay ila Abbas iyo waa nabi adeerkiisa inuu baarinta ogaado rabaayo bal baraashkiisan oo meel adag kaga soo haro oo ba adkeeyo ما بنود هذه البيعة بنود وقضبضة أياليها محيطة شركا قضبضة كصوب حي ما بنود هذه تم حيث قضبضة كصوب حي البيعة شيسكنا بنود قضبضة كصوب حي محيهن بنود وشروط أو قضبضة أو رقمة معنا وكان مركب وحكى صوب حي شركة النبي محمد يقرأ وذقلان قضبة إلا اللح إلا طبقة قال جابر وحي حديق عن حنبل قلنا وحان يا رسول الله إلى يوم على ما نبايعك على أي شيء نبايعك وحن الشيء كي بيعذا كل جرينا ناشق أو ناقح بانري إلا جابر وأنا أنساريه قال وحي عليه الصلاة والسلام على السمع والطاعة في النشاط والكسل وعلى النفقة في العسر واليسر وعلى الأمر معروف والنهي عن المنكر وعلى أن تقوموا في الله ولا تأخذكم في الله لومة لائم وعلى أن تنصروني إذا قدمت عليكم وتمنعوني مما تمنعون به أنفسكم وأزواجكم وأبناءكم ولكم الجنة مركا قضبضي كصبح وحياة نقول على السمع والطاعة ذكر بلا آدم كإنه مسؤولين إن مسؤولين بلغيه مركا على السمع ذكر مسؤولين تأيدين نبى نكون مسؤولية هاي وركب مركو شيء لا كده جيسته والطاعة هذا أتكو أضع ذوي عن معاصي هاي في النشاط وحال وفرح هي إلا شيء هي واحد يكون فرح قليل أو هذا يكون نشاط لو سهر بتاعها نظام والكسر أما شيء علص أو هذا نبكو جوا لكن معاصي معها لكن هذا ما كله فيريو وحال وأمر هي معاصي معها لكن هو شيء هو علص وأدي عيسى أنا ما كرر برج معها معنا وحال معاصي مياه ما قلوي ميد الله بعد وحي هايد وعلى النفقة خرجك إلى العيتين إلى هرتان أو المسلمين أو هرتان أو قيك أو هرتان في العسر هذه وقت عرس نوتشرو وأبارة يعلاض يجاجعتاي واليسر أم حل سنة ولا برواقة وأمن الوتشرو إن حولهن بحسان صدق وعلى الأمر أمضى إن أمرتان بالمعروف وحي الدين والنهي أذكر ريبتان على المنكر وحي حمانة يصدح وحوي أمضى إن فرتان وحي الدين وناقسا وحي نهي وحاران أكرهبتان مد أفرا وحوي وعلى أن تقوموا إلى استاجتان في الله إلهي درتنا واستاجتان ولا تأخذكم أين إذن قوانين في الله إلهي درتنا واستاجتان إلى إن كهر استاجن لومة لائم مدق الله ما هي دجالك مدق الله هذا مسلم صلى الله عليه وسلم وحرينا وين دلينا حتى صلى الله عليه وسلم وأوليه وإن عندك الله دين مد الشرع وحوي وعلى أن تنصروني أنا النبي محمد إن هذه لسان إذا وقت قدمت أن إذن إماد إليكم إذنك تمنعوني إن أكون دفاع ذان مما وحيالها تمنعون أكون دفاع ذان به ما أنفسكم وأزواجكم وأبنائكم نفتين إيا حاسسكين إيا عرورتين واحد كل دفاع ذان حب إيا نقالة إيا حبة إن أكون دفاع ذان
inta haddaa samaysaan walakum aljanna idinkuna janna leedi maga xaqooda ayagu jannay ahayd xaqan kalena waa qodobada diinta iyo nebi maxamed ku saabsan marka saas lagu heshiiyay marka koow dadka mas'uuliyiinta ah in warkooda la maqlo laguna adeeco waxa soo han noqdo wax adigoo marka hore aad rabtay oo aad jeclayd oo markii lagu diray aad ama shay ku cusub noqdo mas'uuliyadda qabo inta qabo meesha gal xagga meesha weer waa ina adeecdaa hantida aad leedahay ala nafaqati dadka bil aadamka التكافل الاجتماعي على ربايو إن الإسكعان قبطه أيها اللي دونه هي مركز حولها هذه حل دب لجود شريئيو هذه حل برواقال لجود شربة حولها وحكب بحي معنا وحوية من استحاد قوانا خير كل أمر رحمانة لقى الريبة اتكستو مسلم النبي عليه الصلاة والسلام مرة منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه مركز حوية ذكروا وواجب سارا روح كستا رج دبر عام علماء مسؤولين تدوين عيدوا وبوا سارنته marka waxa weeye shayga khayrka umada inaan farno shayga xumaanta umada laga reebo saddexaad bahayd taafrad waxa weeye ilaahay darti inaa u qabataan wixii diina ilaahay dad u tukada oo u sooma oo u jihaada oo waxa weeye dadka khayrka u bara oo ilaahay waxa qabanaysaan shay ilaahay darti u qabta marka tira khayr baan qabanaya waalidin hanjabhaya oo waxa la dhaxaya hada waxa qabato ama hawsha lagu arko ama aad muslimiinta ku biirto ama xaqana waa la idin qaban waa la xiri telefoonada la socon intii ka boodey kan ruuxa argixisa lagu abuuraya marka waxaan leenahay nabi xasan beecadu ka qaaday iyo heshiiskii qodobada waxa kamid ah diinka alle ina sheegto inaadan marna uga baqin ugana istaagin kaana hor istaagin nin dagaalamahayo oo hanjabaadi looma talayn mid dagaalamahayo dagaalankii waxa weeye waan idin qabanayna dhaqaalihiisan xirayna xaggan ka boodayna waa ka midda ugu dambaysa waxa weeye nebi maxamed uu qodobada ka soo baxay kula heshiiyay nebi wuxuu yiri intaan anigu Makka joogo difaac idin kama rabo inta aan dhaxda ku jira ee Makka iyo Madiino 500 kiiloomitir aan soo socdana difaac idin kama rabo haddaan idin imaado oo Madiina imaado inaad ii gargaartaan ma rabaa waxaan rabaa awood kasta oo naftiina iyo caruurtiina iyo haweenkiina aad ku difaacdaan in ay ugu difaacdaan oo waxba iga garanin baan rabaa markaasay waxay dhaheen waayahay waa aqbalay inta waa aqbalay anagu maxaan leenahay hadda inta ka soo baxan kaasuna wixii walakum aljanna idinkuna jannadii qodobada maanta waa qodobo ruux kasto ma aha ansaar iyo nabi gale kullu waa inoo wada taala maanta qodobada dhammaan waa inoo taala ana waxa weeye naftaada iyo caruurtaada iyo xaasaskaaga sad u difaacayso waa inaad nabi maxamed cidii xumaan ku sheegta iyo cidii la dagaalanta waa inaad la dagaalanta diinka ilaahay waa inaan ka hor istaagin niman iska hanjabahayo iska gaala waa inaan warkooda diinta ilaahay inaad sheegto oo ku dhaqanto oo qaato waa inaadan ka hor istaagin dadka waa in khayrka la amra xumaanta laga reebaa xoolaha waa in wax laga bixiyaa dadka mas'uul waa la adeecaa falama sami'at markay maqashay quraysh markay maqashay بهذه مدن البيعة هشيس كان الوركة البركي اشتد وحال بجبارمي أضر هذه غضب وحناقد وتطبعت وحي راعي ما لحق وحي مالها نشوق ومن أهلك كم المدينة مركز هشيسكي أي مقاش شيطان بفافية شركي هبين كان نعي شيطان بقريه وقراش قليه أصلا فافية إلا وحي واحد كلنا إبليس وبلايا أموت مركز بورها بس قد الجناب gabay dheer ku akhriyay magaaladii heshiis baa galayay halkaas waxay u akhriyay markaas Quraysh waxay aad u laba jibaartay xanaaqeedii waxay ninka anaga naga dhashay ee noocana nimanka maanta ka haystay ee rabeen inay u noqdaan oo naga difaacaan oo way xanaaqeen markaas waxay daba galeen wixii Madiina sanadkan soo xajiyay way markay maqlaan ummadii Madiina way baxday ba inay gaaraan oo ka daba tagaan kaasay daba galeen markii dambe waxay soo qabteen male ilaa odayga may soo qabtay markii dambe فلما أصنع مكي مغشي قريش بهذه البيعة هشيس كان المباركة حق ربي اللي قبركي منها علي اشتد واحد الراضي ولا بالجبار من قضب وحناقد وتطبع وحي راضي ما لحق بروحي ملها اي كجاري كرتو من أهل المدينة فلم تظفركمين يقول يسني سوقبتان إلا بسعد بن عباد سعد بن عباد سوقبتان مركب وضيعها فعذبت مقاسي عقابين وعقابين ثم نجاه الله إلهي بكبد بادي عقاب رقبا لمرين لكن إلهي بكبد بادي فالحيق المدينة مكد المدينة وقال مركد وعى الري وكبحص إلهي كبحيو إن الدلان بره ونقوى سوي نبوها مركب علاض أبو رنت مركب
وأمر مركاسو أمر بوسيي مركا النبي عليه السلام المؤمنين ومؤمنينتي بالهجرة إلى المدينة مدينة الله عليه وسلم هي وحي مسلمة أهل التوحيد بحي كرة أنا وين يرضى بينها يا هلا بحو جماعة كوح الله بحو مركاسا عمر با مع حمزة مرقو دنبا مع هوين با والله دريري نينكا سوا سدو مالا لغو بحياي ما معنا معها سي ترتيبا معها قصص الأنبياء وقيبتي وحينو بلابانيسا أنا وحوي الشناد أيا إنو بلابانيسا قصوينكي أنبياء هذا قصة النبي محمد بن كبحني مركا أنبياء دور يو قصوينكي هذا ليش لغو شيء هي قصص الأنبياء أنبياء قصوينكي هذا محله أو بدريقة السؤال والجواب قصوينك أنبياء قبح دون السؤال هي الجواب سؤال شيء جواب تو كتب يرتاي 10 بلان أو فافاي كقدر لها هي سؤال شيء جواب كوسو كويس ماذا كله سؤال شيء أدو لبكتبه يا ماشي كقران من الرسول رسول محويه هي رسول يا النبي إنا كلا فهنوه رسول محالنا سي النبي محالنا ما كل هذا أنبياء بان كقصون إنا أما الرسول الذي بان كقصون إن هرت الرسول يا النبي محي كلين إنا برنوه شيخ أمرك عسور من رسوله حوي سؤال شكوبات من الرسول رسول يا ليل هذا جوابته وحوي الرسول هو الرسول من أحد يوحي الله بريء الله وحيوذ إليه سجن بشرع جديد دين أن هو أتشرين وأسجد هذا كول قب الله بي أيا الله وحيوذ وإبلاغ من تدير جارسينا والله أمري ورسل الله درها إليهم أيا الله دري ما كحوي الله شيء روح اسكودر سماع الرسول بعدين كو دين أن هري أتشرين يهذا الله كيني وحق رب منك الله كيني الله بعدنا أمة جارسي بالين أمة جارسي هو دين هري أتشرين هي أمة جارسي ما كان الرسول بالي هذا الله من هذا دمان تاي والنبي هو حوي حال يدي الدين بالله وحي دين ترى الدين هري أتشرت دين هري أتشرت والرسول هري ولا يا النبي كلا نكل علوك أمة دين تجارسي بالي حالنا هاي مركب والنبي وهي مركب اللي دين جديد ما جرت الرسول رسول وحوي من روح ويوحي الله وحي إليه ما كان الله وحي بشرع جديد ما الله وحي ذي ووحي وحكى الله وحي إبلاغ من روح إنه جارسي الدين كأرسل الله درها إليه ما الله درها ذكر أصل الله درها أنا جارسي بالي دين كان قاضي والدين أصور جنا أمدنا جارسي بالي فمثلا تصالح ما كان تصالحين أن ما بعد موسى وحي النبي موسى كدم به ومن أنبياء بني إسرائيل غير بني إسرائيل أنبياء ذي مبعوثون وحالات دري بشريعة موسى دين تين المسلمين ماذا سي جارسيان سيد علماء المسلمين تا أي دين تين أحمد جارسيان وكله ولم يكلف الله إليكم ما كلف الله ما يجا بإبلاغ وحي أمدني جارسيان جديد وعصب وشريعة شريعين جارسيان جديد وعصب وفهم أيجو إذا مركا أنبياء أي هاي وليسوا برسول رسول الله ما هاي marka nabi muuse ka soo bilow anbiyada inta badan ilaahay uu soo saaray banu israa'iil baa laga soo bixin jiray nimanka yahuuda ayaa laga soo dhaxsaar jiray qabiilkaas ay ahaayeen nabi muuse wixii ka dambeeyay oo nabi ah oo banu israa'iila kulli waxay ahaayeen anbiya ay ahaayeen rasuulullaahi waayo ninkaas maxaa la diintan qaad gaarsii diintii nabi muuse umada gaarsii marka tawxiidka nabi muuse shariicadu waa shariicada nabi muuse baa macna marka anbiya ahaayeen rasuulullaahi من النبي مكياوي رسول وقرناي لبا شيء وحي لغا هلا رسول دين كان دين عصب روح حق ربي لوغو سو وحيودي امدنا غارسي لا يري من النبي واكي مر النبي هو النبي المبعوث ومن لو ديري لتغيير شرع من احد شرعي انه سو سبق سو كوري ناس كوري او النبي رسول كله كوري شرع الهي كسو دجي شرعي وحا لي ميل مري او شرعي انه صحيه سب او وحي خنا لوغو دري كسار oo soo kusoo celi balay marka waa nabi way النبي هو النبي المبعوث ومن الله دري ويو حق ربي لوغا دري لتغيير شرع من روح شرعي انو سوغو كاسو سوق سكوري مال خصائص محي وحالها خاصه التي وحيالها سو يتميز الانبياء وانبياء يتميز السوعيو يتميز اي سوعين الانبياء اي كسوعي كدوين عن غيركم maxay tahay anbiyadu dadweynaha maxay kaga duwayeen mal khasaa'is waxa khaaska maxayin ila taaban kare khaaska allah ta'ala khaaska oo tumayiz al-anbiya wa anbiyadu ay kaga duwayeen an ghayrihim maxayin anbiyadu waxa ay ummadaha kale kaga duwayeen ee hadda anaga anbiyadu ay kaga duwantay maxaa weeye jawaabtu waxa weeye illa lix arimood way kow awalan
الوحي ووحي ودين حق ربي الله سوديبي أنا وحول دين كنا بالآية أساس برا شيخ وشيخ برا معلم برا روح برا لكن رسول الله وحي دين كود الوحي ويانه جبريل إلهي بصادر وجبريل بلوس ديبايو حق كيما هذا يومك هو وحي وعوضه ثانية وطاوين جدوين ثانية مدة الله مدة جدوين وحوي موارات وحال وحباليا حيث ماشى فارقة أي كب حضي روحه النفط ماشى النفط أي كب حضي النبي مركو النفط أي كب حضي هل كان بقبر اللغة دقاهم تانا وأنا روح يقولوا كل وارتين قبورته اللي جاي وارتين مركا تانا وكوكل دوين هاي صدق ثالث مستحب حوي التخيير واستخيار جلين بين مفارقة الدنيا الاستخيار جلين بيضا إن أدونك كتجان أو البقاء فيها إن يجوان نبي اللي مديله إلا إله ويل هذا كلا دورة نبيه كلا دورة إن المديله إن جوته ما كان هذا بني آدم نهاي كلا دورة عندنا ده مايس لكن النبي لما بديله بقى إلا أنتم ملك أيما دو هذا أم أدونك الدورة أم آخر الدورة أو ما كأو إلى آخر عن دورتي رابعا مد أفرا وحوي تنام ويسيحان يسا أعينهم أم بيض السيحدان إلا هيك السيحدان وتسهر قلوبهم قلبه وسوت شيدا صادرت النبي ويسق بها طوس ويسوق ويبرتو ويسوق إن غير وين مركايو أم بيض إلا هيك السيحدان قلبه وسوت شيدا خامسا مد شناد لا تأكلوا معنا يسو الأرض لكم معنا أجسادهم تلك أنبياء لكم معنا مركا وحوي إلى مركا الشن أي ناس وقاطي مركا وحوي وحي وحجر بقي مادة ماشي يكون إنتان ولا وحبالها أيوه يسوون للدين إلا اللي يأدوني آخرك للدورة أيوه إنها كسح دون قلبي كسح إنه أيوه يسقى هذا يسوي برتو هي أيوه تلك وسن عنين لك وسن عنين أنت وياه والله